Ya. Ada ada mau jawab kita. Lama nomor ini ya sudah enggak ada ini. Biskutka maxaa kuu karo waa bilowga sameynta xalwada oo loo adeegsado waxyaabo badan sida aroosyada munaasabadaha iyo waxyaabo la mid ah asalkeeda hore ayaa waxaa laga sameeyaa biyo oo ay ku lamaansan yihiin sonkor warango zacfaraan oo kalal ahaan loogu daro iyo waxyaabo intaasi ka badan loos adi baalbaalow xablo sisin xablo subag noocyo badan oo iskugu jira buskud iyo xablo iyo waxyaabo badan ayay halkan ku sameeyaan kooxdan dhalinyarada ah aan aadna ujeedka warbixintayda sanadahan dambe waxaa isu soo taraya dadka aadka u isticmaalaya xawlada iyo buskudka una isticmaalaya aroosyo iyo munaasabadaha kale ee ka dhaca magaalada Jowhar qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya goobtan lagu sameeyo xalwada ayaa iiga sheekeeyey sida ay u sameeyaan qiimaha markeedii hore iyo midka hadda ay gadaan tushumow toorto loos adiga baalbaalow xablo sisin xablo subag xabladan caawo la dhaayo xablo cadooy xablo adiga wax aan suubinayna mala foornada waxaa ka dhiman bis oo na laga suubiyo toortooshinkan hadda soo baxay oo waaweynkii oo makiinta iswataan inankaasna si aan oo dhiman foornadan kale waxay u baahan tahay haddana oon dhaqaaq oo weyn ah shaqaalaha inaan haddana aniga waxaan ka ahay horta milkiilaha khaaska ee waa muuse cumar shikri aniga waxaan ahay shaqaalaha khaaska ee oo foornada oo ka shaqeeyo haddana waxaan kariyaa gaar ahaan xawlada xawlada oon kariya waxaan ku daraa sisin loos subag marmar adigiido cadooy inaan kariyaa marna waxaan kariyaa iyadoon oon cadooy keliya adiga oon subag oon waxba ay ku jirin wax badan oon kala kulma jiraan adiga weliba qaar ahaan kuleel adiga saa'id maayna wax badan oo la kala kulmaayo male marmar tuuba saliida kugu soo faniinayso wax lala kulmaayo ma jiraan laakiin kuleelkaas waxaan een oo xabadkaani dhibaayo ma jiraan oo adiga kadib le caanaan waxaa iska cabeynaa unuga xawlada marmarka ay guwaneyso waxaa u wacan mar ay shaqaalaha ay ka mashquulaan oy qoriga meesha lee ku dhaxay laakiin iyadu waxay u baahan tahay mar afar labaad sac la wareejiyle hataana wareejinna geedaas digsiga way ku dhegay kansale noqonay iyadana laakiin hataana qorigii oo waruunaad siinbiri hal xabba ka halaamu waaye geedaas ebelkii hore shaqa durduray ahayd maasha alla alxamdulilah shaqa durduray ahayd haddana maanta alxamdulilah rabbil caalamiin shukri shaqa khaas muu kala socotaa wax dhan dadkii kale biya kale xeeri alxamdulilah rabbil caalamiin shukri shaqada waa socotaa kolayta xawlada kiilo waxaa la gadaay 36,000 la gadaay kiilada xawlada buskudkan waxaa la gadaay mid 35,000 waa mid 28,000 waa xawlada waxaa waaye mid cadeeyo 30,000 oo shilin waa mid subagan 36,000 oo shilin waaye baafka waxaa ku jirta 26,000 baafka suma xawla waa 5,000 oo shilin ruwa xawlna waa 10,000 oo shilin adi miskiiltu mis 8,000 oo shilin macaamiisha yaesalkor waxaan geli jirin 28,000 busudka hadda maadaama uu burka oos qaali 35,000 ka dhegni waxaa sabab yani badeecadii aqaashi marka magaalada la badxirinay noqotay marka baqaar kasog oo wax soo iibinaysid waxaa lagu leeyahay badeecada kore u kacdi ilaa kuma darnaade biyaha magaalada soo kala xiri biyaha soo kala xiri sidaas baa lagu leeyahay markaas darteed marka wixii oo badeecada baqaarka wixii qaal loogu soo qaaray qismo gadi karnaa marka dowlada ismaamulkan Hirshabeel waxaan ku codsanaynaa in dadku wadooyin loo furo ganacsigii la xoojiyo dhaqaalihii maanta dadweynuhu waa liitaa in dhaqaale kab loo sameeyo ayaan ku codsanaynaa dowladda Hirshabeelle waxaa sababay wadooyinkii oo xiran oo ay biyo xireen oo ganacsigii soo geli jiray magaaladu yaraaday sidaa darteed waxay noqotay raashinka qaar doonyo lagu keeno in kala wareejin loo soo sameeyo gaadiidka oo kuwii xamarka keenay kuwo kale lagaga soo wareejiyo ganacsatadii marka waxay yidhaahdeen wixii waxay noogu imaanayaan intay noogu iman jireen laba jibaarkiin innagana markaa dadweynahan sii saaray inaan baadir wixii culays ah mahad muuse mahadii mahad arkay warbaahinta city magaalada Jowhar.